بسم الله الرحمن الرحيم داود يلا وحنا قد دعونا سام وايلو تي في ما تو حنا كان لنا برنامج حيسة آدو حيسة بدن أو كان لي سياسة جيس كافريكا قارهان قبل هذا وغويغا إيو جيبوتي إن وحنا مقالي إن وحنا مقالة إن مصبيحي مدعوينها دولة سومالي لان إن معان كسو بدو وحنا سيو سبيتالي يلا marka waxaan ka faalun doonaa arimaas iyo dhacdooyinkaas iyo waxa ka dambeyn doona iyo arinta soo isu bedeli doonto in waxa ila daara dhiraan dhiranayo in Faisal Abrone barnaamijka Faisal ku soo dhawow su'aashayda waxaan ku weydiinayaa hadii ay dhacdo maadaama aanu maqalnay inuu isbitaal galay uu xanuunsan yahay hadii tii alla timaado maxaa isbedeli kara maxaa isbedeli iman kara بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتو قلها وان كده وهاي وحسلام يا نمان تا وضيع شغل درنت له نجلس على هاي رو تي في برنامج كنا إنه ما تا كجاه اللي إنه إن أرنتا نروش شيء كسل سن كل الموسم بيحي عبدي أما مدعمنا سومالا أو أختار لدي جاي أي أرتي إنه كسل سن تاعي طبعا سيدا أرتا إنه مقالني وحن تاني شلي إلا يا مان تا لسلدنا سعودي الله بأخر يوم mar waxa la yiri asagoo soo booqday golaha guurtida ayaa is afdhaafeen xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo dabadeedna ayuu nabar ku dhuftay ay dadka qaar leeyihiin xildhibaanka nabar lagu dhuftay xildhibaanka nabar ku dhufanayo Muuse Bihi marka uu qaadan waagi yacni uusan filayni ayaa naxdin ku noqotay ayuu dadka qaar leeyihiin waana wax suurtagal ah inuu weyno meel wax ka filan haddii yad lagu dhufto waxa weeyaan xooluhu yadaysa ogeyn waa u dhintaan marka dadka qaar saasi leeyihiin dabadeedna uu qaadan waagi iyo shooqi ayuu macaankan ku soo booday ayay dadka qaar leeyihiin dhinac kalena waxaa leeyahay macaanka baryahanba wuu qabay laakiin wax la dadaboolayo oo aanan dadka loo sheegaynin ayay ahayd isaguna uu la yar tacaalayay laakiin hadda ayuu soo ritay labada arrimood dadku ay sheegayaan waxaa intaa dheer hoggaamiye kooxeedyada meelaha ka taliya ama keliga talisi dadka kaliya taliyaasha ah ee xaqiiqda dhabta ah ee jirta lama helo waa la dambaabasaa waa la qariyaa sidee wax u jiraan tusaale ahaan soo qaadta arrintan markay soo shaacbaxday tan iyo maanta ilaa xalay warbaahinta Muuse Bihi taageerta ama nidaamkooga de la dhacsan waxay hufayeen waxqabadkii Muuse Bihi iyagoo dadka tusayo isagoo bridge furaya iyadoo la leeyahay ducad buluq dooxida buluq baa yaa bridge kaabad weyn baa laga sameeyay waxyaabahaasi waa waxyaabaha dadka indhaha lagaga qaliyo in la daboolo waana wax aan dunidu ku cusbayn oo lasoo kala dhaxlay oo Djibouti way ka jirtaa oo marka madaxweynaha loola canalo oo kale inaga u iman doono Faransiiska heesa loo shidaa adduunyaha jirta marka waxa la leeyahay dabcan Muuse Bihi arrintaasaa jirta dee qof walba horta waa geeri suge xanuunkuna dee waa wax jiro waa nin maanta da'a Muuse Bihi marka inahaasi ayaa jiro iyo wax badan oo kale oo la qarinayo oo runtii bulshada siyaabo kale wax loogu sheegayo gartay haddii tiisa timaado ma Soomaalila ma burbur bay wajahaysaa macnaha bal arrinta ka waran dhowr siyaabood baynu u dhigi karaynaa inta kulleed inagu haddiisa ma hayno laakiin haddii timaado yani haddii haddiisa timaado Muuse Bihi dhowr arrimood baa jira dastuurka Soomaaliland wuxuu sheegayaa haduu madaxweynaha dhinto ama uu meel aado ama uu xanuunsado waxaa meesha ka buuxiyo oo gufeeya madaxweynaha ku xigeenka may taa waa u imaanaynaa laakiin waxaan rabaa inaan sheegtid macnaha ma laga yaabo Soomaaliland isku qalqasho buuq ka dhaca meesha waxaa horta inta badan marka laga eegayo siyaasad ahaan waa loo qalqalayaa waayo siyaasadda Soomaaliland ma aha siyaasad degan oo sal leh waa siyaasad xanaan qabyaaladeed ku dhisan iyo wax kala riixasho labada xisbi mucaarad ee kala hogaamiyaan Cabdiraxmaan Cirey iyo Faisal Cali Waraabe waxaa suurtagal ah inay isku dayaan inay qaladaas abuuraan gaar ahaan weliba Wadani waayo Wadani wuxuu aaminsan yahay tallaabo kasta oo Muuse Bihi uu qaado oo siyaasadiisa ku salaysan ama siyaasadda Soomaaliland ama arrintanba wuxuu u qaadan karaya wax mala awaal ah oo la doonayo in lagu carqaladeeyo iyaga hanaankooga waa suurtagal marka inuu isku dhac yimaado siyaasadeed waxaa taa ka sii daba yaala nidaamkan hadda loo yaqaano guurtida iyo qolyahaasi waa laga yaabaa iyagu inay wax u kala dab qaadaan oo waxyaabo ay waxaa jiro
xogaa dhaqan ama xeerar san waqooyiga ka shaqeeyaa jira oo bulshada ay mararka qaar isyar maqlaan, xeerarkaasina waa laga yaabaa inuu shaqeeyo. Laakiin haddii arrintu ay sidan noqoto, ay dhab noqoto, khalalaase siyaasadeed iyo muusanoo badan waa u dhici karaa. Waya, waa gartay in arrintan de taariikhdu is qoreysa waa markii labaad, labaatan sano muddo laga joogo, 2002 oo maleen inay tahay inay hadda ka hor dhacday madaxweynihii xilligaas joogay uu geeriyooday. Hadda waxaa jooga madaxweyne ku xigeenka wadanka Cabdiraxmaan Seelici oo ka tirsan meelaha daafaha dhinaca Awdal. Ma laga yaabo inuu ka faa'iidaysto arrintan in xanuunka hadduu dheeraado, hadday geeri timaado, inuu la wareego awoodda, mise waxay noqon doontaa in meesha dee dagaal ka dhaco ama laska qabsado. Waa arrin xusid mudan. Geeridii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Gal waxay ahayd 3 May 2002. Waxa uu ku geeriyooday South Africa, berigaa South Africa joogay. Geeridiisii waxay sababtay Daahir Riyaale Kaxeen oo ku xigeenkiisa ahaa inay u gogol xaado inuu madaxweynaha kusoo boodo. Waa taariikh aada u dheer. Daahir Riyaale iyo marka loo eegayo iyo Cabdiraxmaan Seelici, annagoo labadaba dee dheelitireenno, labada qofay kaliyihiin, way u kala fara dhuudhuuban yihiin qaabka siyaasadeed. Waayo Daahir Riyaale muddo dheer wuxuu kusoo jiray oo qeyb ka ahaa sirtoonkii Soomaaliya, wuxuu yaqaanay hannaanka siyaasadeed iyo qaabka loola falgalo dowladnimada. Laakiin Seelici ama Cabdiraxmaan Seelici waa nin goor dhow siyaasadda soo galay. Marka fursaddii uu Daahir Riyaale helay iyo fursadda maanta uu heli karayo Cabdiraxmaan Seelici waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood. Berigaasi Somaliland waxay iska ahayd gelgelin wax weynba ma jirin, dhaqaalo badanna ma jirin, dadkuna sida ay maanta yihiin maysan ahayn. Waxaa loo hanqaltaagayay inuu isbeddel yimaado. Daahir Riyaale marka waxa uu noqday nin xasiliyey ama bakhtiyey dad markaa ololayay. Waayo waxaa jira weli utumihii iyo xasaradihii beelaha reer Sheekh Isxaaq ka dhexeeyey. Daahir Riyaale marka dad badan waxay u arkeen inuu isaga keliya kala dabaalan karo xaaladii markaa ay ku jireen, oo haddii nin kale isaaqa meesha qabsan lahaa waxaa suurtagal inuu dagaal dhaco. Taa markaynu ka nimaano maanta Cabdiraxmaan Seelici fursadani ma ka faa'iidaysan kartaa haddii ay geeri timataa seegta ama waxaan uu ka dheeraado. Haddii uu la yimaado hufnaan iyo karti iyo inuu qof calool adag yahay uu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin Cabdiraxmaan Seelici inta aan ku naqaan ma aha nin yani calool adag, ma aha nin ku dhac leh, ma aha nin raamdacamtiya fursada noocaan oo kale ah dhabarka u ridan kara. Waayo afkiisa ayuu wuxuu ka yiri hadda ka hor ma la yiri oo madaxweynaha Siilaayo wakii Bukaanyaal wakii Sareeryaal ahaa. Fursado badan wuxuu helay oo madaxweyne ku noqon karay, laakiin afkiisa wuxuu ka yiri anuu ma doono madaxweyne, laakiin madaxweyne kuxigeennimadayda ayaan sii xajisan doonaa. Marka waxaa suurtagal ah in ay xeer aan jirin oo hadda la bacrimiyey oo cusub oo kulmiye oo kasoo dhex mul yiraahdo qof kale oo booska gala ayaa suurtagal ah. Weliba qaab qabyaaladaysan oo asagana sii wado madaxweyne ku xigeennimadana uu hayin sii ahaado ayaa suurtagal ah. Laakiin haddii uu kalsooni san hal u sheegay uu la yimaado oo uu xeerka akhriyo kulmiye iyo nidaamka Soomaaliland hadduu akhriyo, wuxuu xajisan karaa intay doontaba ha noqotay inuu madaxweyne kasii ahaado Soomaaliland. Dabadeedna waxaa dhici karta inkastoo waqtigugu u dhammaaday yani isaga iyo bixiba in uu noqdo haddana sanad ama labo sii gardaadiyaha doorashooyinka dhiman doono. Marka halkaas waxaa soo baxayso fursad uu sanad ama labo sano uu dee ay u gasho diiwaanka inuu Soomaaliland madaxweyne ka noqdo. Waa gartay markaa leedahay kalsooni ma waxaa ka wadaa inuu militariga garab ka haysto ama shacabka garab ka haysto si uu dee u noqdo madaxweynaha markaa wadanka la wareegi doono. Kalsooni waxaan ka wadaa kalsooni siyaasadeed baa jirta, waxaa jira kalsooni hogaamineed, waxaa jirta kalsooni aad ka haysato bulshada. Bulshadana marka laga hadlayo Soomaaliland waa qabaa'ilo. Kalsooni oo uu ka haysto gobolku asaga kasoo jeedo marka laga hadlayo 10% ma dhammo. Marka 10% wax ka yar hadduu bulshadiisa ka haysto 10% markaan leeyahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fasirtaan qabiil, laakiin maaha. Waxaan ka wadaa guud ahaan Awdal, waayo xilligii hore uu ordayay ee uu Siilaayo joogay, yacni waxaa jira dad badan oo abaal gashaday Seelici oo reer Awdal ah.
oo abaal siyaasadeed abaal dhaqaale gashaday laakiin uu ku jisaaray oo u dhabarka ka qaniinay baa jira dadkaasi oo kale iyo bulsho kale oo intuu hadda soo noqday oo iyo laftooda albaabada iyo kadinka ka xidhay ayaa jira markaa saylici hadday u badato waxaa laga yaabaa in dad yar oo kooban oo weliba dee hargeysa iyo inta nawaaxiga inuu kalsooni ka helo laakiin nin gobollada shanta gobol aba kalsooni ka heli kara maaha military dhinaciisa may kama heli karayo sababto militariga waxaa u badan jeeska muuse biixi baa u badan maadaama jeeska muuse biixi u badan yihiin waxaa kaloo hogaamiya niman ciil qabayaala militariga oo aanan arki karinba shacabka ama siyaasiyiinta ree awdal marka way arag tahay waa kuwa aan kuu sheegayo oon ku leeyahy waxaa laga yaaba inay bacrimiyaan xeerar cusub oo iminka uguba inay keenaan oo ay dee dadkii ree awdal ay owalba yanidee u baaxaa degayeen inay sidaa ku marhabay marka ma dhacayso inay saylici soo dhaweystaan askartaasi waa gartee markaama waxaad leedahay riyadii ree awdal ree awdal ee sugiyaal u baahayeen madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeen ahaayeen waa jaaliskii labaad ee madaxweyne ku noqon lahaayeen marka riyadii waxaa laga yaabaa inaysan rugoobin tii alla kuma darin tii alla kuma darin oo dee waxaa dhici karo inay wax isbedelaan oo runtii ay soo noqoto fikraddii ahayd war dee gadbursiin baa nabadbaadin karee hana kala badbaadsee dee maalin saylici hana sii wado haddii fakarkaa la bisleeyo oo khamaamuurta meesha reesha khascaaq oo kale ay u arkaan cidda keliya kala badbaadin karto inuu saylici yahay waa laga yaabaa inuu soo galo laakiin sida hadda muuqato meesha midiyaa lasoo afaysanayaa wadani oo reer u badan ucid oo dee koox ah oo aan reer xataa ahayn yacni waxay ka xigaan in sida ugu dhaqso badan wax walba qayriinka lagu qaybsado maadaama ayna samaroon ay qeyb ka yihiin weliba qeyb dhexaadle ay ka yihiin ma dhici karto ayaga laftooda inay qursiyaan meeshaas ay dhacaan waa markayagii waa in laloo daayo inakayagi waa in loo daayo sii wado way u furan tahay cid u diidi karta ma jirto laakiin markaan dhinac kale ka eegno gadabursii qudhiisa wuu kala qaybsan yahay siyaasad ahaan waayo wadanina wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen halkaan kulmiina iyaga madaxweyne yani madaxweyne ku-xigeen buu u tartamayaan halkaana waa sidoo kale waxaa kale oo jira nin wasiir ah oo isaguna iminka la saadaalinayay inuu saylici bedeli doono oo la yihahdo saajin saajin waa suurtagal saajin waxaa suurtagal ah in lagu makamakeeyo meesha oo isaga laftiisa lagu karbaasho saylici oo colaad cusub laga dhex abuuro beelaha reer awdal iyada lafteeda waa suurtagal laakiin colaadaasi colaad ay faa-iido u keenayso meesha dhexe ma aha waa colaad sii raajin karta in doorashooyinka la qabto waayo qoladan wadani oo kale iminka waxay ku andacoonaysa haddaa ku sheegay shimbirti meel brif ka tiraadaba in iyaga loo jeedo ayay u arkaan oo wax la dheereysanayo marka haddii ay saajina meesha lasoo geliyo saan sheegnay oo saylicina laga dul keeno oo ay dhacdo xataa saylicu inuu walaalkii yidhaahdo okay uu ogolaado xataa waxaa laga yaabaa inay dadka kale qaarkood u arkaan in la doonayo in kulmiye uu meesha sii joogo waayo nin carcartii qaba hadduu yimaado wax kaloo keeni karayaa marka waxaa la filan karaa wax waliba oo sida hadda anagu u arkeenno siyaabo ka duwan baa maxamed oo jira oo ah qaab qabiliyeysan qaabka khabiirku waa odolos aada u foolxun oo dadka ku furi kara meel aan runtii ayna la mahdin beelaha isaaqee bariga sida habar yoonis oo kale haddii ay dhacdo inuu dee saylici sii wado ama mid kaloo isla kulmiyaha sii wado ma laga yaaba inay soo galaan darka oo ay buuqi dhibaato sameeyaan waxaa jira xeer jajab ku salaysan kalka qofka uu darka ku jiro in xilligiisa loo daayo xeer jajabkaas waxa weeye hadda kulmiye ayaa haysta meesha iyagaana ah inay gardaadiyaan inta laga gaarayo doorashada haddii marka aysan xilligii loo qabtay doorashada ka hor kuma soo boodi karaan sababtoo ah beshara isaaq waxay leeyihiin wax buddhig u ah ama birmageyda oo aysan taaban oo isku ixtiraamaan baa jira marka u malayn maayo beelaha haddaad sheegtay garxajis oo kale inay dhiilka ay dhinac kaga joogsanayaan u malayn maayo laakiin waxay samayn karaan inay cadaadis badan ku saaraan in la dedejiyo qaabka doorashada waa gartay beelaha dalafyada aada bay ugu guuxi jireen siyaasadda soomaaliland lagu maamulo ayagoo qaarkoodba dee aan isku dayay inaysan ka mid ahayn ama samaystay maamulo u gooni ah marka ma laga yaabaa sida khaatumo
إنه جالس كيف يرشد يطوع ملك خاتم يستيل صوب حدانه وحقيق دي خاتمه يا أفضل يا ماخر بيرها الدرافية ده هدان أفكو كبلاري وسجل الربانتي يا كذا بورسي مر والبا فرصته وإفرين فرصته وإفران وأكو حق يا حقوق دي ليهن وأقل لكن سياسة هالجيسة تعال اللي هو بسليه ما أهم مت كبار أما كبر جميسو حقوقه يا حقه يبيلها سليين ما يد ما كفى اللي صدقنا الجالس كان ما هو خدوي ما ذاكله واحد أيه بني صباحان مت كلي وقف هذا سكران إن الدجال ندودا هدي أي غير تمادو هدي أي تمادو إن أرقالة تمادو هرجيس دي بركة لسكا أصله هدي تمادو فهل خاتمه إن صباحان أو أي مامو ليه لستان فهل أول مامو ليه لستان فهل سناك بري مامو ليه لستان ووح أفرن وأنا وح يعني دعي كره أو إتكور تاجنا إيشن جرن؟ واقفتي إن خاتمه أودل استيد وحلله هاي جانس مجران إن كل وحور جيلنا نكا جانس كأن شيء جيو يعني وحوي يعني وقاب كهرجيسة الواقف فكره أما سومال اللي أنت مكان كهل لأن هي سومال اللي أنت هرجيسة دي سومال اللي ود اللي يحي أو بيرح درافيه ده يبشر اللي حي ود اللي يهين أو هدي كالين تبي بنانا طيب بيرح درافيه ده بروحين كران وتحتنا عليه فصل أو كم هي ليان صوبتها يجو بنان كي بكي يهين بق ما وقع من سنة بق وهسومال الله ويره لكن يجو واحد اللي يهين أي سما يسكران هدي هرجيسة ده أي دم بس أما ده كم هرتد تواتاو كو ديناي معنا خاتمه اي اودل ستيب ماركي اركان ديناي نيكي اما حنوكي اما دي اسبدل يمادو اني قبلودودا مامور كسميان معناتان كوارتا واي وفرضاي واقفتي ان وخا كرو ايغو مقال اه ان غودوبيها ان غودوبيها حزبك كلا معارض كا سومالان مايا ان ودني إنه صوبه ذي ما تشتارك صوبه ذي موسى به عرفتها محكوته. عرفتها سي ويجرتها سيدا عن كه كهلينه ورباهنتا نوع أولو السوشيال ميديا براه بلشدا إما كأدونكي وح النقضي يعني وح لما خري كريو ورباهنتا مركب حسود جسسي يسوق أو بغضي أو سريريال أو سريريال أو حنوسانة أي سود جسسي سام كل شيء جيو wax badan oo kale oo la heli laha oo waxa jira markiba laga gaaray oo dabadeed dadkii lagu weeciyay yani heeso iyo bridge la dhisayay iyo yani biyo meel ka daadanay sidii Cabdi Ilaahay Bariga uu joogay oo kale biyo meel ka burqanayay ilo de malab iyo caana labadana u socda ayaa dadka la tusay marka waa wax jira sidii la leeyahay laakiin de war jira baa akaro iman arintani arin isqaranay samaha laakiin waxa muhiim ah إن دتكو أي كفو جنادان أغلظها النوع عن مركي دعان إثبت الله يمادو دتبا مركي مدح قرو قادان إذا ما جرو أرو ريو اللي لهدو أو دتكا وغارصدا أو هاد بور من لفته إذا مانتدان نكال لينو بور من لفته إذا جوار البوليس أيا دت شعب اللي جيرسيي دتكا شعب كاو كعبنا يي دباتوين حقا معيشدا أو سيدا سليدي جواردو يعني سليدي أو خاليودي يو كلكا وحليه ده أوقف فضود إلا برنستو دي جشعبك أما أفضل أما خاتمة أما ماكر كمال واجتي إن هذا لنا عايزوتي إنه إن ويجي قرر وحكي دعي بوقي المال بس كده يعني كلام وحباك دعي أنت حكي كتبيس إن أنت جبوتي الله بدو قارو تمن وأهرين رتي وقت دار نجا خادن يسو لكن سيدا هذا اللي يعي أنت intii la filayay way ka sii baaxay way ka ballaartay een shakhsiyaadkii lagu tuumayay inay wax dusiyeen iyo codadkii een madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ee dad badan oo kale ayaa soo galay khadka kolka waxay noqotay in la is aamini waayo waxay soo gashay qoyskii ooridi arurtii ay dhashay kuwa ay horey ugu soo dhashay ninkii loo jiray een maxay kaamil oo aan fariga ahaa ee way sii ballaartay نكل يادو إن عبد الله عبدي أو تليه بوليس كها السنة لفتي سو حليه يعني سيرف ياشي وعرفته يعني وواحد دقي سنة وقوم قري ما له بدل أو أول ماله اللي قف فيلم ما له عن عين أي هذا اللي قصوا حليه السنة غدي سي مدحويني لفتي سا إن حق بيكون مقطع عشان تان ما دام أول بلد على داعي حنونا هي أو مرة بفرنسيس كلو يعني رسوا على لي حنونا دي بقصي بيربى للي يا أو حق قصي النقضي مركا جبوتي لفتي لو هو سنتاي
aad bay u hursan tahay marka waxaa dhici karta wax aynan filin inay halkaa kasoo bidhaamaan waaye ma dhici kartaa inuu isbedel ku imaanayo geeska ay marka la eego jabuuti iyo somaliland inuu isbedel imaanayo ay macnaha xaggana xanuun ka jiro ninkaana xanuun la daalaaci muddo marka meesha ka tagaan isbedel imaan doono mise isbedelkii la filay imaanaya bulbur baa imaan doono iyo buuq baa imaan doono sida khaalibka ah ismaaciil cumar geelle yacni iyo taladiisa iyo inta ku xoonsan haddii meeshaasi ilaahay dhaafiyo geeska africa xusulada soo hor u sheegnay ayaa la barqan yacni barwaaqo iyo nabad barwaaqowaxwalbayanilaga leefaya barwaaqo iyo nabad iyo baraare ayaa imanaya sababtoo ah qofka xun dhib dadka yani bini-aadanka oo ku tacadiya xumaanta waxay wadataa abaarayn saboolayn waxay wadataa dhibaato waxay wadataa dadka oo karaahiyada yani cara ala dhacda marka haddii uu ismaaciil meeshaa ka baxo muuse biixina oo ah hogaamiye kooxeedyada wuxuu ah hogaamiye kooxeedyada ninka ugu nasiib badnaa uu noqday yani geyga soomaaliyeed muuse biixi labaduuduna san hore uga sheekeen way suu halbowlo furan yihiin tallaabo kasta ay qaadaan oo ay bulshada ku waxyeelanayaanna waa mid isu eg marka waxaa dhici karta inuu xaq alleh dabayl ay ka socoto haddii labadoodaba meesha ka baxaan waxaa dhici karta inay yimaadaan dad ducaysan oo bulshada geeska oo qowmiyadaha geeska walaaleeya oo ummadda geeska abaartan iyo rafaadkan iyo qaxani ay ka baxaan ayaa suurtagala labadooda labada madaxweyne ee ka soomaalilan iyo ka jabuuti xanuunkooda ma isku meel bay kasoo biyacbeen horta isku xilli macnaha waxa weeyaan waxaa jira marka reer galbeedka wadamada aanu joogno marka ay kala saafayaan xanuunada waxay yidhahdaan xanuuno waxaa jira ku dhaca dadka madaxda ah oo aan ku dhicin bulshada kale xanuunadaasi waxay ka yimaadaan maskaxda waayo qofka madaxda ah waxaa ku badan fakarka iyo walbahaarka iyo walwalka iyo maxaad mudan doontaada ku badan xanuunka maskaxeed wuxuu sababaa inuu qofka hurda la-aan ku rido inuu qofka marka dambe qarow u keeno dabadeedna qofkii inuu wax walbo meesha mara uu ka baqo xanuunka markaa ismaaciil cumar geel ismaaciil waa nin daa ah runtii waana nin aad u culus oo hilboon xanuunkiisu wuu fara badan yahay kama faalmoon karno laakiin biixi waa nin askari ah oo caana dhan oo geeljira ah waxaa la leeyahy marka waa macaan ba hadda waxaan kusoo booday waa macaan macaankuna ma sahlano markii africa ama dhulkeena la joogo oo waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu leeyahay iyo da-da marka haddaan isku soo koobno dee ilaahay waa wax dila laakiin xanuunkoogaasi wuxuu noqon karayaa kuwa ay dad gooniya og yihiin oo dadku dhan aysan ogeyn waayo haddii yani qofka markuu da-da joogo wax walba u nugul yahay waxaa dhici karta marka muuse biixi macaankan maahane intaasoo xanuuno kale inuu leeyahay laakiin la qarinayay ninkan ismaaciilna sidoo kale iyadaba isagoo la qarinayay hadda xataa xanuuno badan oo maskixiyan ah ayaa la helay oo awal aan dadka loo sheegi jirin waayahay maxaa ugu dambeen usoo jeedin lahayd beelaha daafaha beesha dhexe haddii uu yimaado isbedel ka yimaado soomaalilan horta sida qaalibka mar walba waxaa la fashaa dhinaca wanaagsan in wax laga eego waqooyiga ama soomaalilan ninba siduu jecel yahay shantaa gobol dadka wada degan waa dad wax badan ay ka dhexeeyaan yani xagga xeerka iyo xaagaanta xagga wada dhalashada xagga xidiidnimada iyo gacalka xagga yani wax wadaaga ay ka dhexeeyaan laakiin labaatankii sano u dambeeyey arrintaa meesha way ka baxday gobollada waqooyi waa la kala ootay laysma baridiyo laysma shaxaado lama wada hadlo qabyaaladii ayaa waxaa heshay tamar qabyaaladii ayaa cirkaas ku shareertay marka waxaan anigaana aaminsanahay gobollada bariga oo kale already mar horeba iyagu talay meel sii dhigteen laakiin meesha keliya aan tala lahayn waa galbeedka waa awdal waa dadka awdal dadka awdal hadday bahashan dunto waa goblan way la dumayaan wax meel u yaalla hogaan u jooga cid siyaasadda somalilan oga qayb ah oo inta kasoo baxda wax ola iman karta ama badbaadin karta ma jirto dadka reer awdal markaa iyagu waxa weeyaan waa dadka wax dabiiba waa dabiibayaal qofka markuu wax dabiibo dee marka dambe isaga laftiisa markuu bukoodo wuxuu ubahanya wax dabiiba hadduuseenin oo dhumaatay daba bukootay maxaa lagu dabiibaa waxaa inooga tegay geysigii weynaa abwaan xasan sheekh muumin gorod
يعني هرنتي حجلا هاي دواء بكوتي محل لقو طبيبا مركا هدي دواء بكوتو أني يو أريغاس دوحان وحيستا إنو كوجو جهان يا رير أوضل رير أوضل إياقون باو حد طبيبا إياقون باو حد طبان دبا إياقون باو حسيحية إياقون باو حقاتية لكن إياقا عد إنتا إي قبطان أولوسو قلوسو نغوط المجلتو مركا وحان فيليا إنو يسن بلاي إيو باس إيسان دعين لكن ووح السهلا ولبوا عنه لو يعني وحوي نبضه مركز أيسان لهين ساس نبضه مركز أيسان لهين عد إلى علسة نبضه مركز أيسان لهين يعني عيش يوجيو نبضه في أربعة إلا قوديو نبضه سمال لك جت وحوي معنته والنبض عن حيران هون نبض حيران أصلا والنبض حقاستي والنبض مركز أو يعني عد كستوا أوتي مالتا عد أربعة كرتو مركز وحن فيلا يا لكن إن أيسان سلا لموديو أيسان نكون ضد بيلها الدرف يدنا وحنا وجو باقيا إن وح يجا إليهين ويكوف عن كران ويدد كوب كبير كران وأي هدي وح كلا لك على بعضا أي مال أو آيان إن قط إن اللي مادا خير بنو رجال لا قبل هذا وخوي هدي وح بس بدري ماذا إيه كاسوحوا ها سوحوا في أبرونة إيه أنا وايد الله وبالله التوفيق إيو وحي عصب قصة بصل عريمة أنا حنوكا مصبيحي إيو إسبد الله الصومال لأن ينعيدو كوي مانا إلا يجبوت كوي مانا إيو نقرسو حرير ايلو تي بي إن إيميل كان ايلو تي بي at gmail.com سيدا إيو نبتقليو